ninku yiri idaw mari duutigu tirsanayo laga daayo mooye wixii kalaba doogiyo dacar bay ku horiya waayo dhaqanka dagaalada waa la yaqaan ninku haduu nabada shuruud ku xiro waxay la macna tahay inaanu nabada diyaar u ahay culadu waa mugdi waa waan baa u mara dhaama ah nabad baa ka macaan nin dhintay wuxuuba way isugu mid nina horumar kuma gaari karo hilib walaalkii hubka inaga dhiga waxaynu nahay hooyo ubadkeed dagaalka laascaanood labada dhinac anigu midda kuma taageersani abwaan yuusuf shaacir oo gudaha magaalada hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa dhinacyada ku dagaalamaya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool u diray baaq nabadeed waxaana uu faray in si bilaa shuruud ah loo joojiyo dagaalka halkaasi ka socda isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi maanta aan eray ka idhaahdo dagaalka ka qarxay magaalada laascaanood oo maalintiisii sideedaad galay dagaalkaasi laba ayaan darro ayuu leeyahay mid waa ayaan darro oo dee dagaal waynu naqaanaayo sidiisaba waa ayaan darro ayaan darrada kale ee dagaalkani goonida la yahay waxa weeye sideedaa cashee uu socday oo aan wax waanwaan iyo wadahadal iyo dhexdhexaadin aanay muuqan waa ayaan darro uu gooni la yahay dagaalkan intii aanu qarxin ka hor wadahadalladii socday laba qodob baa ugu cuslaa qolada somalilan waxay lahayd waxaanu joognaa xuduudayadii garaadaduna waxay lahaayeen oo doodoodu ahayd deegaankayaga ha naloo ka baxo labadaa erayba waxaa ka culus labadaa erayba waxaa ka culus qof islaama oo mu'mina oo si xaqdarro a dhiiggiisa loo daadiyo weliba bishanaynu ku jiraa waa rajab waa bilihii xurmada lahaa ee ilaahay ina faray in la ilaaliyo oo dembigu waa ka badanayaa bilaha kale dulmi iyo dagaal cidna ku taageeri mayno waayo xabaashu anoo keliyuun bay sugaysaa cidna ila geli mayso shacabka laascaanood ee birmageydada ah in la qaxiyo oo la barakiciyo oo madaafiic iyo rasaas loo noco raalli kama nihin somalilandna kuma taageersanin weliba somalilan waxay ku doodaysaa in shacabka ay dowladdu tahay oo uu shacabkeedii yahay haddana in sidaa wax u dhacaan raalli kama nihin mana taageersani maansooyinkii gaarriyey ayaa waxaa ku jira ilaahay u naxariistee ninku yidhi idaw mari duutigu tirsanayo laga daayo mooye wixii kalaba doogiyo dacar bay ku horiya somalilan waxaan u soo jeedinayaa dagaalka iyo duqaynta laascaanood inay joojiyaan sidoo kale dhinaca garaadada garaadada iyagana kuma taageersani oo waan kaga soo horjeedaa inay nabadda shuruud ku xidhaan oo yidhaahdaan haddaan sidaa la yeelin xabad joojin aqbali mayno ama dagaalku waa sii soconaya taasi sax maaha waayo dhaqanka dagaalada waa la yaqaan ninku hadduu nabadda shuruud ku xidho waxay la macno tahay inaanu nabadda diyaar u ahayn garaadada waxaan leeyahay nabadda shuruud ha ku xidhina qodobada aas sidataan ee doodiina ah golaha la kaalee marka umadiba aragtay ee laydin dhegaysan waaye ee laysugu ka yimaado go-aankaa qaadanaysaan waa meeshii laakiin nabadda yaan shuruud lagu xidhin nabadda yaan shuruud lagu xidhin garaadadana waxaan leeyahay maqla codadka badan ee nabadoonka ah maqla somalilandna waan leeyahay maqla labada dhinacba garaadadana taas ayaan leeyahay colaad maxaa laga dhexlaa colaad waxaa laga dhexlaa caruur agoomowda hooyo goblanta dhaawac naafo dambe burbur iyo baraka waxaa suuragala oo dhacda in gabadh dhinacna aabaheed ku dhinto dhinacna ninkeeda ku dhinto ama dhinacna walaalkeed ku dhinto dhinacna ninkeeda ku dhinto haddii saacadda aan hadlayo dagaalka la joojiyo oo nabadi dhacdo imise qoys baa daaha loo rogay oo caruur agoonay hoos fadhidaa maanta oo aabahood kaalintiisii cid u buuxinaysaa aanay jirin soomaalidu waxay ku mahmaahdaa colaadu waa mugdi waa waan baa u mara dhaama ah nabad baa ka macaan nin dhintay wuxuuba way isugu mid
gabyaagi loodan jiray salaan carabi ila ayuu naxariistay isagoo laba cul ku kala dhex jiray wuxuu yiri marka ciisku rumoobo ee uurar weyni dhintaanay carshiga tala gaadhaan la iscaanaan karayniyo aqdad baa ku wadaane casho dhow waxa joogiyo aan cawaaqibka eegno aniguna xilliyadii aanu nabadeynta wadnay gabayada suugaanteeda waxa ka mid ahaa habkii nolosha loo higsan jiray weli ma haysaane wuxuu horumarkii ku jiraa nabad la haybsha gabyaagii la oran jiray ilaahay uu naxariistay abshir bacadle isagana gabyadiisa waxa ka mid ahaa nina horumar kuma gaari karo hilib walaalkii hubka inaga dhiga waxaynu nahay hooyo ubadkeed dagaalka laascaanood labada dhinac anigu midda kuma taageersani labadaba waa kaga soo horjeeda sabab ilaahay baa qur-aankiisa suuratul maa'ida aayadaha hore wuxuu ku yidhi wataacaawanuu calaa albirri wataqwa isu kaashada samaha iyo wanaagga walaa tacaawanuu calaa alithmi waalcudwaan ha isu kaashanina dembiga iyo xadgudubka wataquullaaha ilaahay ka baqa ina allaaha shadiidu alciqaab ilaahay ciqaabkiisu waa mid kulule ka baqa oo ka cabsada taas halkaas ayaan dhigay baaq waxaan u dirayaa culimmada iyo salaadiinta oo hadlay waxaan leeyahay iskaashada ficil la ku daray hadalkii tijaarta waxaan leeyahay doorkiina qaata oo weliba ku darsada idinkuna taakulayn dadka barakacaya suugaanleyda iyagana baaqa waa u diraya dowladaha gobolka waxaan leeyahay waxaa la yidhi colaad iyo cudur labadaa bilowgood un baa la yaqaan laakiin dhammaadkooda cidina ma taqaan dabka halkaa ka kacay inuu gaadhi doono ilaahay baa og intaa uu bilowga yahay aan iska bakhtiino dowladaha gobolkow ama igad baa wakiil ka ahe intaa dabku bilowga yahay aan iska bakhtiino maraykan iyo qaramada midoobay waxaan leeyahay baaq laydiinkama baahna waayo waxaad tidhahdaan dunida annaga u atoora ah ilaahay baa dunida maamula idinku laakiin waxaad tidhahdaan annaga u atoora haddaa u atooratihiin baaq socon maaye dee amar siiya labada dhinac labada dhinac amar siiya ugu dambayn waxaan ku gabagabaynaya dhallinyarada waa qolada ugu culus ee dabka shidaysa dhallinyaradu berigii hore waxaynu naqaanay gacan ku dhiigle baraha bulshada waxaynu ugu soo kordhiyeen af ku dhiigle qalin ku dhiigle shilin ku dhiigle war ku dhiigle siyaasad ku dhiigle suugaan ku dhiigle bayj ku dhiigle youtube ku dhiigle tv ku dhiigle koman ku dhiigle ama faalle ku dhiigle iyo in badan oo kale waxaasaa dabka shidaya wixiibaa isla kacay hadalkayga waxaan kaga baxayaa qof walowba meesha doonta joog waxaa doonta aaminsanow qabrigu keligaabuu ku sugayaa oo lagu gelinaya wixiiaa shaqaysataa baana kaa horeeya xagga dadku waa ina waa furayaasha khayrka ina waa furayaasha sharka wixii khayrka u furayaalahow aan iskaashanno oo wanaagga ka shaqayno oo dabkaa bakhtiino ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu dabkaa inaga bakhtiiyo oo walaalnimada iyo wada hadal iyo nabad inoo soo celiyo ilaahay saasaan ka baryayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wasiirka arrimaha gudaha odayaha golaha wakiilada dad badan oo mas-uuliyiina oo somaliland xeer ka haya baa la sacraad loo diray ma kula tahay inay yihiin kuwa dabka daminaya mas-uuliyiinta ah ee xukuumadda u dirtay gobolka soomaaliya dhiyahow imika arrintan aan ka hadlaya waa xabad joojin arrimaha hoose ma jecla inaan ku daadego leanno maxaa yeelay marka dagaal socdo wax kale lagama hadlo halka aan ku dare waa ka tegaye ergada nabadda annagu dagaalladii raggii ka qaybgalay baan ahaaye nabadaynta kaga qaybgeli jiray ergada saddex qodob baa la qaadaa markan oo kale marka dagaal socdo kow xabad joojin baa lagu baaqaa labada dhinac laba xabad joojintaa marka laga aqbalo labada col baa la kala durkiyaa saddex markaad labadaa ku guulaysato waxaa layidhahdaa labadiinna dhinac iska soo qaybiya guddidii wadahadalka idinka qaybgelaysay oo dadka waa la wada hadal siiyaa saddexdaa tallaabood baa la qaadaa marka iminka tallaabadii koowaad baynu joognaa xabad joojinta yaa khaldanaa dadka halkaa loo diray ma ku munaasib ahaayeen shirarkii laascaanood ka dhacay maxay ahaayeen waxaasoo dhammi waa wax dambe iminka waxaan leeyahay xabad joojin aan ku bitinno oo horta dagaalka iyo dhiiggu ha istaago markaasaan wixii dambe u gelayna
واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي وكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه تومبات كوش بنكرتها لبعد تومبات كوش بنكرتها